subahiyo ad edhara amse avtaran hare osi subahiyo ad edhara amse avtaran hare Bullin hurdo hallo de danta Bullin hurdo hallo de danta Sidad ku hesharwa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتو عن ونكسين لغستياشا قيمها يقدرين تأمودان ميالك السود نغالة سعطان لغستي يالكسو دبادا برامشكيني سبح ونكسين وهذا نوكالي عدقاء براتين راديو هرقي سعودك جمهوريه دن سومال ودبادا عادكو مغل دونتان برامشكين نوحا كمدا gradaha la xidhiidha aasaasida dugsiyada shaaficiyada ee magaalada baqdaad warbixin la xidhiidha guri goda oo laga helay magaalo ku taala dhulalka carabta magaaladaas oo lagu magacaabo naasira guutooyinka dumarka ee dalka hindiya ka jira hoggaamiyaha misana fikradaha saaxiibka cusub inuu yahay furaha guushiisa dhankii maqalka suugaanta ayaad sidoo kale dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeenna subax wanaagsan aynu soo qabanno qormada kuwad iyo barnaamijkeena subax wanaagsan waa fikradaha la xidhiidha aasaasida dugsiyada shaaficiyada ee magaalada baqdaad Suleyman Cali Xuseen ayaa murtas ino soo koobi doona. Fikradda ah in la sameeyo dugsi waxbarasho oo ah mid nidaamsan oo ardaydu ay subax kasta timaado iyagoo halkaasi ka helaya macallimiin iyo qalabkii waxbarasho ayaa urtay sanadkii 830 ee miilaadiyada oo ahaa qarnigii 8aad. Dugsigii ugu horreeyay waxaa laga furay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq sanadkaasi oo muslimiintu ay ahaayeen quwad xoog ah muddo yar kadib ayaa jaamacad iyana ay ka fureen dalka Morocco taasi oo ardaydu uga iman jirtay dalalka Yurub oo aan waqtigaasi xadaarad waxbarasho aanay ka jirin dugsiyadaasi waxay ahaayeen kuwo dawladdii Islaamiga ahayd ay bixin jirtay kharashka macallimiinta laakiin waxaa shuruud u ahaa in macallimiintu ay dhammaantood noqdaan kuwo madhabta shiiciyada aaminsan qarniyadaasi oo luqadda carabidu dunida haysatay ardaydu marka ay ku noqdaan dalalkooda Yurub waxay isticmaali jireen kelmado carabi ah sida maanta loo adeegsado weedhaha ingiriiska Legacy yar intaas waxaan ku dhan qodobkeeni waad iyo barnaamijkeena subax wanaagsan oo kala socoteen radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland markana warbixin la xidhiidha guri goda oo laga helay magaalada Naasira ee dhulalka carabta ku taala Ken Dark oo ah barasare iyo khabiir ku xil dheer cilmiga raadraaca aasaarta iyo xiriirka ka dhexeeya aadamaha ayaa godo taariikhi ah ka helay magaalada Naasira ee dhulka Yuhuuddu ay Carabta ka qaaday barasare Ken Dark oo ka tirsan jaamacadda Reading ee ku taal dalka Ingiriiska ayaa muddo 14 sano ah waxa uu waday daraasad uu ku ogaanay halka ay ku arurto taariikhda lahaanshiyaha ee god sida u muuqda baadhid lagu sameeyay ay cadeynayso in la isticmaaliyo bilowgii qarnigii koowaad ee taariikhda dhalashadii Nabi Ciise Ken Dark waxa uu sheegay in markii ugu horeysay oo ahayd qarnigii 19aad in godkan aqalka ah daraasadkii lagu sameeyay ay u aqoonsadeen in uu yahay gurigii Nabi Ciise iyo Maryam ay deganaayeen laakiin 30aadkii qarnigii hore ayaa ay arrintan ka hor yimaadeen saynisyahanno kale oo baaris ku sameeyay taas ayaana sababtay in muddo la iska ilaawo godkan oo loo arkay in aanu sidaas muhiim u sii ahayn ilaa laga soo gaaray sanadkii 2006 oo ah markii uu barasare Mark bilaabay mashruuc uu mar kale dib ugu celinayo baarista godkan natiijada ka soo baxdayna ay noqotay mid
تاجر سمدي هراء الذي ذي أحد إن قابتني وهو أها نبي عيسى اللي عرني مديسي أو أي إسقى يهوي ذي دجنائين دارك أو أهن الإنجليز أحدشينا كنسقال بقول كوبي لحدن كي وحاء كحال داري هي علمي أرتشيولا تيجا أو بارحيرير ككده حيا قلب كي أقل هذا أسعار تأه يتاريخ ذات كي استعمال تري وحنو كتير سين هي تام عد عن كأه ريرينج كتال دلك سينجليز كتام عد عسى الله أساس سنة كي كنسدات بقول سجاشني يلا بدي مجال ذا جاب تن لجها لي ناصرة وحي كم التحي دول كهدا إسرائيل كده سنتهاي أي عربت كقعد سنة كي كسرال بقول أفرتن استدي لكن ديجان كده وحولي إسكاله ضد كعربات أصل كقولها سد وشاجي كتاب كمسيحي جاه أهدي كعصب لايق إنه مجال ذا أيا ونبي عيسى دجنان شري عرون مديسي سد أوجد وح سنة كستحس دينك كتجت طبنان كن أو مسيحيين تأدون ككتر سنة halkeenu ka wada socnaa dhageystayaal radio hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto naga maqleysaan dhageystayaal waxaanu dileenahay subax wacan oo wanaagsan dalka hindiya waxaa jira koox ama guutooyin dumar ah oo ku hubaysan qoryo ula dhaadheer oo ay la dhacayaan nin kasto oo ka soo horbaxa waa dumar cadaysan oo xidhan dhar wada casaan ah dariiqada dalka hindiya ay isugu soo baxaan waxaana ay la dhacaan nin kasto oo ka soo horbaxa ula dhaadheer oo ay sitaan dadka ay la dhacayaan xitaa waxa kamid ah ciidanka amaanka waxaana ciidanka amaanku ay iyaguna soo qaataan ula lamid ah kuwa ay sitaan si ay ula dhacaan dumarkan ayaa ka cabanaya inay cadaadis kala kulmaan ragooda waxaana dariiqada u socdaan si habaysan go sita ulahooda nin kastana way ku dhufanayaan usha ay sitaan iyadoo laga yaabo in kooxdan dumar ka ragga ay garaacayaan oo noqon karo wiilka ay dhashay hindiya ayaa waqtigan ah dalka dunida sida weyn cadaadis iyo dhibaato loogu hayo dumarka kooxaha dumarka ayaa sheegay in aanay joojinayn ilaa iyo wada hadal lagu dhameeyo arrinkan oo ay isa soo horfadhiistaan xubno ragu soo doortay iyo xubno dumarku soo doortay oo lagu heshiiyo dhibaatada lagu hayo dumarka waxaanay dumarkani u hubaysan yihiin sida ciidanka iyagoo leh hoggaamiye iyo dagaal qormadaasi dhageystayaal waxay ka mid ahayd qormooyinkan idinku talagalnay barnaamijkeena nisbax wanaagsan iyadoo ku saabsanayd guutooyinka dumarka ah ee dalka hindiya ka jira waxaa inoo soo koobayay Saleeban Cali Xuseen halkaad kala socoteen waa radio hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland dhankii maqalka suugaanta dhageystayaal ayaynu ku yarana soo doonaa waxaa markan idinku soo maqan codka cabdillaahi axmed xirsi wiigic iyo heesaal ku dhigeed u ahaa qadraay aragtidaad دبا إلهي تتكو وقيب شي فرني جينا كما نرى سبحان كل قياسه وتم كيو هنا كيو سنيا شقرنكا صغارور كوعاني سيدا جهلو قري يحدى اللبا دقاريو ورتيو عباريها يحدى اللبا دقاريو ورتيو عباريها ودوم لغا مداتني قطري أركتي دادي شاعرتي غوما قطري أركتي دادي شاعرتي غوما هلا يهلبولا أوي هلبولا جاهد ابو باي قدري عرفتي داري شاعرتي غوما قدري عرفتي داري شاعرتي غوما فلا يهلبولا اوي هلبولا جاهد ابو باي الله حي هاي قاعدين
سنين كلي حكاديجين ركوب حيسي ركوب حيسي قطولو قيدر داد كتيفيو والقابو قطالو قوبان تقريسي سويرا قدودو اندا قبات كقيمة دا نفتو قايبسا فيما هيد الليدي انسا قاد وناقيو سعود طلافيها انسى قاد ونابيو قولوا سعود طلافيها هيا كبير بشوعين غثري أركتي داري شاعرتي إغوما غثري أركتي داري شاعرتي إغوما فلا يخلبو لاوي خلبو لاوي جاي لغوباي قطري أركي داري تعيتي غوما قطري أركي داري تعيتي غوما فلا يخلبو لاوي خلبو لاوي جاي لغوما Cardigan.
الدين هدى كوبا حيسي هدى كوبا حيسي انتاس وحي نقودان عدك عبد الله احمد حيرسي ويقع وحي كمدا هيد سوغان تاند كوتا لقالي سبحاني مادان ساكا aynu horo ugu sii socono dhageystayaal barnaamijkeena isbax wanaagsan dunida weli qarniga 19aad waxaa jiray qabiilooyin badan oo ka go'an oo u nool sidii bilowgii hore kuwaasi oo meelaha kaymaha jiqda ah dhex degan qabiilooyinkan intooda badan waxay ku nool yihiin koonfurta america hadaba waxaa jirta qabiilo lagu magacaabo snetanalis oo aad caan u ah waxayna qabiiladani ku nooshahay iyadu qaaradda asia gaar ahaan deegaanka u dhexeeya dalalka hindiya iyo thailand qabiiladani waxay ka kooban tahay sida loo malaynayo tiro 500 oo qof ah inkasta oo aan wax badan laga aqoon iyadoo sababtu tahay in qof kasta oo isku dayo inuu wax ka ogaado ay ku soo ganaan iyagoo oo aan u ogolayn in loo soo dhawaado isla markaana aaminsan inay yihiin cadow kooxo badan ayaa isku dayay inay wax badan ka ogaadaan qabiiladani kuwaasi oo sawiro ka qaaday iyagoo adeegsaday diyuuradaha iyo habab aanay iyagu dareemayn oo dhulka ah qabiiladani waxay ku nooshahay ugaarsiga midhaha dhirta bulshadan koobani haba yaraatee shaqo kuma laha beeraha warshadaha iyo xitaa adeegsiga dabka luqadda ay ku hadlaan ayaan weli wax badan laga ogeyn madaxweynihii francois dovler oo loo yaqaanay bobadak waxa uu ahaa madaxweynihii dalka haiti muddadii u dhexaysay 1998-1999 waxa uu aad u aaminsanaa khuraafaadka waxaana aad uga dhaadhacsanayd in tirada 22 ay tahay mid awood iyo quwad gaara leh kadib markii uu xukunka dalkiisa inqilaab militari ku qabsaday 22-kii bishii oktoobar sannadii 1998 waxaana uu aad u nibcaa madaxweynihii george kennedy ee dalkaasi maraykanka maadaama uu ahaa nin aad u aaminsanaa shuuuciyadda madaxweynahaasi ayaa isagana lagu dilay gobolka texas ee dalkaasi maraykanka bishii noofambar 22-kii 1963 taasi oo iyana sii xoojisay jacaylka iyo aaminsanaanta uu u qabo maalinta 22-ka bisha master francois dovler waxa uu rumaysnaa in maalin kasta oo ay bishu tahay 22 ay tahay maalinta keliya ee nabadda ah ee uu ka bixi karo qasrigiisa madaxtooyada isla markaana ay tahay maalin uu nasiib ku leeyahay francois dovler ayaa dhintay maalintii ay bisha abril ay ahayd 20 ee sannadkii 1977 waxaana la shaaciyay dhimashadiisa 22-kii bisha abril isla sannadkaasi 1977 oo ahayd maalintii uu aaminsanaa inay tahay maalin uu nasiib ku leeyahay oo awood iyo quwad la saaxiib ah madaxweynihii hore ee maraykanka abraham lincoln oo ah dadka lagu jecel yahay gudaha maraykanka waxaa talada dalkaasi uu hayay 1816-1816 waxaana uu ahaa madaxweynihii 16aad ee dalkaasi maraykanka inkasta oo xirfadiisu ahayd qareennimo haddana waxa uu dalkaasi hogaaminayay wakhti uu ka socday dagaalkii sokeeye ee ugu weynaa dhiigga badanna ku daatay lincoln inkastoo dhibaatadaasi jirtay haddana waxa uu xoojiyey midnimada waxaana uu baabiyey addoonsigii bulshada madow lagu hayay waxaa kale oo uu awood u yeelay dowladda dhexe ee dalkaasi dhaqaalaha dalkana waxa uu ka dhigay mid casriya abraham oo aad loo jeclaa waxa uu ahaa nin furfuran waxaana la weydiiyey sababta loo jecel yahay waxaana uu ku jawaabay kuwa cadowga ii ah waxa aan ka dhigtaa saaxiib sababaha guushiisa waxa uu kaga jawaabay weligii qof wax la iiga sheegay maan rumaysan waana sababta guushayda taasi maalinta aan guulaystaa waa maalinta aan helo saaxiib cusub qurmadaasi dhegeystayaal waxay u dambaysay barnaamijkeenii isbax wanaagsan ood kala socoteen radio hargeysa codka jamhuuriyadda somalilan waxaa dhegeystayaal barnaamijka kaga qayb galay saleebaan cali xuseen waxaanu idinkaga tegaynaa dhanka maqalka suugaanta heesta halku dhegeedu yahay kalgacal codka maxamed warsame qaasaali dhegeystayaal intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida sidaas iyo nabadgelyo geed kumaraniyo jacaylkii garabiid aygu noqoy geed ku noqoyeyo jacaylkii aygu noqoy gardiido
geeriyo sidido grobelay geeriyo sidido grobelay garka iyo homiyan halay garka iyo homiyan halay gurdalalaasi garka iyo homiyan halay garka iyo homiyan halay gurdalalaasi ganta iyo ugaarsade gaada ya awshiyo amma goni chogar galgalan todoba dalin fitki galgalin digaye aashaq may gabrar sadi waxay tala dugurta garashadu halowda waxay tala dugurta garashadu halowda gifku kugu badnaada marko geri iyo gabahu marko geri iyo gabahu kalgacaylka dumar kaga soo horeeye marko geri iyo gabahu marko geri iyo gabahu kalgacaylka dumar kaga soo horeeye gandi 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 yo gamboriyo chailki aygu noqoy gardido gandi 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 yo gamboriyo chailki aygu noqoy gardido ga gurmalabke dilaga guray ishinni ga gurmalabke dilaga guray amma gu hawbiyada amma gu hawbiyada gacmadu dirabe guulayo guhadoro dadka dilageliyo guniyaha magaalada gowrar cidlaabaan gacan haadiyaayo gabar maqanu yeedha waxay talaadu guurta garashadu halowda waxay talaadu guurta garashadu halowda gifkutugu badnaada marko geri iyo gabahu marko geri iyo gabahu kalgacaylka dumar kaga soo horeeye marko geri iyo gabahu marko geri iyo gabahu kalgacaylka dumar kaga soo horeeye dariyo isiel yel chaaylki gabas yada mayla dhacay gar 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 dariyo isiel yel chaaylki
gabasyada mayla dhacay gaadmiyo badheeriyo gadoodi gaadmiyo badheeriyo gadoodi markii aanu gacan galay markii aanu gacan galay nadiibu garaay gurigan yagleelaba endhacanta gooyaba oddaa la gurayaa maxaygu gabaanaday sumarun magamashiyo cashaqu magagaxo waxay talaadu guurtaa garashadu halowdaa waxay talaadu guurtaa garashadu halowdaa geefku kugu badnaadaa marku geeri iyo gabau marku geeri iyo gabau kalgacaylka dumar kaga soo horeeyemarku geeri iyo gabau marku geeri iyo gabau kalgacaylka dumar kaga soo horeeyeshiniga gurmalaabkeedi laga guray shiniga gurmalaabkeedii laga guray ama guuxa webiyada ama guuxa webiyada gacmadu diraabe guclayo guhaadoro dadka dhiila geliyayo guniyaha magaalada gowrar cidlaabaan gacan haadiyaayo gabar maqanu yeedhaa waxay talaadu guurtaa garashadu halowdaa waxay talaadu guurtaa garashadu halowdaa geefku kugu badnaadaa marku geeri iyo gabau marku geeri iyo gabau kalgacaylka dumar kaga soo horeeye marku geeri iyo gabau marku geeri iyo gabau kalgacaylka dumar kaga soo horeeye dariyo isyeel yeel jacaylkii gabasyada mayla dhacay gar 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 dariyo isyeel yeel jacaylkii gabasyada mayla dhacay gaadmiyo badheeriyo gadoodi gaadmiyo badheeriyo gadoodi markii aanu gacan galay markii aanu gacan galay nadiibu garaay gurigan yagleelaba endhacanta gooyaba oddaa la gurayaa maxaygu gabaanaday sumarun magamashiyo cashaqu magagaxo waxay talaadu guurtaa garashadu halowdaa waxay talaadu guurtaa garashadu halowdaa
gifku kugu badnaada. Marku geeri iyo gabawu, marku geeri iyo gabawu, kalgacaylka dumar kaga soo horeeye. Marku geeri iyo gabawu, marku geeri iyo gabawu, kalgacaylka dumar kaga soo horeeye.